tamam, dedim. İleri geçti. Dan kirim pada lahir pada mubarak wa somana runanti wa ay kum qana sa bruit sa tasay ma lan jumaa runanti alhamdulillah rabbil alamin ma hadna ilaahi wa suganta ilaahi su keen beeg ma lan jumaa ay ma lan ramadaan in ma tasoo fulisano runanti waxaan ma xiligan balka su gali doora wa iska sabtayeen sid su gali su laakiin waxaan duwaya gabnimo saddexdi gabnimo iyo dheerad salaad asar ba hadeer la eedaam ya ma sha Allah runanti wa maalaad khair badan ee wa maan waxaan leeyahay maal maal wax kale ka duunaad iyo fadli iyo khair badan runanti ma sha Allah ilaahay iska hortiso fulisay mar wadarto ma had naqina insha Allah bitri ka arjin iyo kuwi in badan oo ka duwan soo fadhiin ilaahay naga dhigo hadii aan jiraa iska dambar iyo xusuus iga muuqanayo wax kale runanti saaxiibey ya adiyad wad ma sintii ma la saaxiibey kuma sidin sooray ee wad kara liginaya markii taliyo dhax ka hadlaya runanti musalsal socda bariyaha barnaamijyada ka socday wax weyn samrays iyo farxad yar oo hadana arkood mar laba toos isboonaaday oo waxyaabo aan sheegin xitaa banaanka la soo dhigay oo nabaradii iyo waxyaabo fidin iyo farxad yar oo soo hadlay farxad yar oo soo boqoy xitaa farxad yar oo xitaa samrays dacweyn iyo xitaa ay soo baxday xaalada ay farxad yar hadlay runanti waxa uu sheegay sidii xaaskiisu in is qabaan oo aan kala tagin ilaa xataa in sidii xaaskiisu in iyo laba qof oo is qaba oo meel lagu isku fureen iyo meel ku kala tagin iyo meel diinta islaamka ay ku kala furtay midba aan jirin runtii muqaalka muqaalada dheer oo dhowr iyo laatan min rabo soo dhabay habeen nimada xalada waxa umaleeyay barnaamijyada aad baad u aragtay TikTok Instagram Facebook YouTube aad u dhex socdaa mana qorux badan laakiin laba qof oo kala tago barnaamijyada isugu soo jawaabiyay horta dad aad iyo aad iyo sharaf badan baa waxan runtii cadeynaya oo sheegaya maal maalmaha kamida background-ka imka ku duwayeen halka ku duwiyo ano amaanayo ole rasmareys waa qofafkeeda laga nabad galay farxayrna isaga hadalkiisa bidaar runtii waa dad aad u qurux badan waa dad wax naga baray dadka hadii kala tagaan inay subaxan karaan inaan subaxan karin balse laakiin falxmad ugu weyn baa dhacday isaga iyo xaaskiisa hore rasmareys iyo farxayr wuxuu baraha bulshada soo galay oo inoo soo bandhigay oo inoo soo duubay rasmareys waxa xitaa ooyaysa oo uhin afka furan saxayta oo baroorna saxayta in baraha bulshada uu soo geliyay farxayr oo inoo la wadaagay taana ku sheegay cadeyn uu inaga inoo soo fadhigay intahay baa dadka wadaayeen waxba hadalkii ku dalmul maqaalka la soo hortaa wada saaxiibyaal haatri Soomaali maxamed dad been loo sheegay karaa ma la qiyaani karaa ma intaad khiyaantay ee been u sheegtay xataa ilaahi ku abuurtay been u sheegtay waxaan aragnay maaha waxaad samaysay wallahi oo bilaa oo xataa waxaan maqalnay ma been taa u sheegtay been quman maaha xataa waxa tahay gabadha iyadoon la furin meel lagu furay ayna jirin intay ummadaas oo hor fadhiistay Soomaali maxamed tiri waa la furay diinyi de diinta kuma jirtay taas waxaan u leenahay maaha dhaqan waxay Soomaali dhaqan u leedahay maaha ee wad aragtay runanti farxayir horta isaguna aad ba caawinay rasmareysna waa caawinaysa jawaab kale ayadan rasmareys laga sugayay inkastoo maanta balan qaaday dad farxayir marta ma soo hadlay inuu soo hadlo doonto suuji jawaabkiisu hadalkii iyo kulmo meel rasmareysna ma qorxna farxayir wad aragtay wuxuu sheegay ilmihiisa meel ku diray inaan jirin nabar uu qurto rasmareysna inaan jirin marka laga maanta marka mid mararka magaalada Hargeysa joogan in iyo gabadhina dad way isku dhacaan wani heshiin runanti wuu ognahay taas nin iyo gabadhii calaamaha nabad maaha hore ayay Soomaalidu ugu mahmaah jirtay iyadoo ay taas jirtay daawadayaal runtii ma qorax badan baraha bulshadeena Soomaaliyo anaa qaldan iyada qaldan anaa qaldan iyada qaldan iyada igu dhaga hadashay isaga igu dhaga hadlay YouTube igu qasabtay inaan soo fariisto khasab wararkii kiniga iga soo xiyay wuxuu geeyay boorme iyada anaag waan anaag xun hayday maxay igu xisaysaa isaga ay doonayo ka boqof isoo dirsanaya waxayba saas baraha bulshadeena Soomaal mariyo la isku dhaga hadlo ka bamid hadlo ka bamid jawaabo ka bamid si wadla wax qorax badan inay xunaysan toona ma aha runtii lama qorax badan oo lama wanaagsana muqaalka xalada soo gariyay runtii xilli hore aad isoo dublaa laakiin iska jimcay alxamdulillah iska wardi markii doona salaada jimcaha markii damana oo iska cibaadaysan ma maalin khair badan daawadayaal wax laga xumaaday weeyaan boqolka boqol wax laada yaaban weeyaan boqolka boqol wax aad iyo aad looga dhiidhiyay weeyaan boqolka boqol dad walaal ahaan jiray isjeclaa oo sanugu farxadood iyo yareerintooda aanu doon jirnay ugu farax jirnay maanta haddana aanu ku arnay baraha bulshada iyagoo isjiidinaya wax aad iyo aad looga xumaaday runaanti weeye ilaahay binana ka magan galay runaanti inagii xaasaskeena wadahay inuu ilaahay booga barakaysan sukeen mariyo kuwa isku dhacay intii xaasnay intaan xaasnay ilaahay insha Allah bidaan kari ilaahay waxa uu kala jeenay xaasas wanaagsan runaanti ku beegantay aniga sidoo kale xarjinay insha Allah bidaan kari ilaahay xaasaskoodii iyo ubadkoodii ooriyahooda ilaahay barakeeyo ma qorax badna hoggaaga gabadhu waa hoggaaga waa dharkaad xuntahay lama taay gabadhaadu yana ninkeed wax lumiya dharka xuran yahay runaanti waa dad su'aal
muuqaasin xumaantooda baraha bulshada inay soo bandhigaan farxayro waxa ka codsanay way ga codsi farxayro waxa ka codsanay ka codsanay mardama muqaal rasmi ah leedo oo wax jaba soo kala muqaal xitaa ayaa soo bandhigay xitaa ay OIS ayaa u leeyahay raanti lama wanaagsana oo lama quruxna raanti inuu soo bandhigo walaashii qaali aad baan ugu xumay waa soomaan raanti hadalka masiibadanayo in yaro talayo waanan baan soo gudbin waa bir rawada bishii ugu khayrka badan bilaha bishii bilaha ka mudnid weeye bishii cibaadada weeye bishii cibaadada muran iyo qayl iyo buuq inay noogu bilaabato inay ugu dhamaataa ma quruxna intay ugu bilaabato haddana inay ugu dhamaataa ilmo wanaagsan raanti ma quruxna aad iyo aad baan ugu xumay raanti boqolka boqol ka xumay wallahi waan ka xumay raanti faamiga quruxa badan ee aad iyo aad ka wanaagsanaa in daawan jirnay maanta xaaladda ka dhex taagan aad baan ugu xumahay waxaan la yaabay raanti waxa aad iyo aad loo la yaabay raanti aad baad mahadsantay saaxiibadu kuma haysantay kamidashin kusoo biritaankiina muuqaalkan muuqaalka xindiga kuna dara xadkiitaga asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.